Assalaamu calaykum. Tobanka luuqadood ee adduunka hogaaminaya waqtigan waa muhiim inaad wax ka taqaano. Daawade, weligaa ma is weydiisay waa kuwee luuqadaha lagaga hadlay adduunka, ama waa tee luuqada loogu isticmaalka badan yahay? Inkasta oo ay hadda jiraan in ka badan 7,000 luuqadood, haddana kaliya 23 luuqadood ayaa daboolaya isfahanka in ka badan kala bar dadka adduunka. Xogtani maaha oo kaliya arrin ku saabsan tiro koobka dadka iyo luuqadahooda, ee waa xaqiiqo. badanaa marka la qorsheynayo ama la ururinayo xog, waxaa jira halbeegyo lagaga cabir qaato, maadaama aysan suurtagal ahayn in qof xogta looga ururiyo. taa beddelkeeda waxaa la isticmaalaa wax loogu yeero qiimeyntii u dambeysay. haddaba daawade, aynu u soo laabano mawduuceena. luuqadda koowaad, Ingiriisi. tirada guud ee ku hadasha waa 1,132 milyan oo qof. dadka ku hadla afkooda hooyo waa 379 milyan, halka dadka aan u dhalan ee ku hadla ay yihiin 753 milyan. cajiib, dadkii luuqadda lahaa waxaa ka badan dadyowga bartay. waxaa la yidhaahdaa Ingiriisigu waa luuqadda caalamiga ah ee maanta. waa luuqad ku habboon ganacsiga caalamiga ah, dalxiiska iyo tiknoolajiyadda. qofka ku hadla luuqadaha Isbaanishka iyo Ingiriisiga wuxuu awoodaa inuu fahmo hal ka mid a 3 qof ee isticmaalaya internetka. tusaale ahaan, haddii aad 100 qof fariin u dirto adigoo ku hadlaya labadan luuqadood, waxaa ku fahmaya 30 ka mid ah 100kii qof ee aad la xidhiidhay ee daafaha dunida kala joogay. luuqadda labaad, Mandarin. tirada ku hadasha waa 1,117 milyan. dadka ku hadla afkooda hooyo waa 918 milyan, halka dadka aan u dhalan ee ku hadla ay yihiin 199 milyan. marka la isku daro kuwa u dhashay iyo kuwa aan u dhalan, Mandarin waa luuqadda labaad ee loogu hadalka badan yahay adduunka. Mandarin run ahaantii ma ahan luuqad, laakiin waa qayb ka mid a lahjadaha luuqadda Shiinaha. xaqiiqa ayaa ah in luuqadan ay isku fahmi karaan dhammaan dadyowga Shiinaha. luuqadda saddexaad, Hindi. 615 milyan ayaa ku hadla guud ahaan. dadka ku hadla afkooda hooyo waa 341 milyan, halka dadka aan u dhalan ee ku hadla ay yihiin 274 milyan. Hindi oo ay wehelisay luuqadda Ingiriisigu waa mid ka mid a 22 luuqadood ee sida rasmiga looga hadla Hindiya, oo ah waddanka labaad ee ugu dadka badan adduunka. daawade, taasi waxay caddaynaysaa kala duwanaanshaha luuqadood ee waddankan, maadaama dadkiisa lagu qiyaaso in ka badan 1.3 bilyan. haddana 615 milyan ayaa ku hadla luuqad ka mid a luuqadaha waddankaas looga hadlo. luuqadda afraad, Isbaanish. 534 milyan ayaa ku hadla guud ahaan. dadka ku hadla afkooda hooyo waa 460 milyan, halka dadka aan u dhalan ee ku hadla ay yihiin 74 milyan. waa luuqadda labaad ee loogu hadalka badan yahay adduunka marka loo eego tirada dadka ku hadla afkooda hooyo. sidoo kale waa ta saddexaad ee loogu isticmaalka badan yahay baraha internetka. soo ma ogi daawade, Maraykanku waa waddanka labaad ee tirada ugu badan ay dadkiisu ku hadlaan luuqadda Isbaanishka. luuqadda shanaad, Faransiis. 280 milyan ayaa ku hadla guud ahaan. dadka ku hadla afkooda hooyo waa 77 milyan, halka dadka aan u dhalan ee ku hadla ay yihiin 203 milyan. gumaysigu wuxuu u ogolaaday Faransiiska inuu ku fido adduunka oo dhan. maanta waa luuqadda rasmiga ah ee 29 waddan oo ku kala yaala qaaradaha kala duwan ee adduunka. haddii Ingiriisigu yahay luuqadda ganacsiga, Faransiiska waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay luuqadda dhaqanka. luuqadda lixaad, Carabi. guud ahaan 274 milyan ayaa ku hadla. dadka ku hadla afkooda hooyo waa 245 milyan, dadka aan u dhalan waa 29 milyan. luuqadda carabiga waxaa ku hadla 26 waddan. xaqiiqda ayaa inay ka kooban tahay lahjado kala duwan, haddana waa isla luuqaddii carabiga. sidoo kale waa luuqadda diinteenna Islaamka, waana luuqad ku caanbaxday ganacsiga, taariikhda iyo xadaaradda. luuqadda toddobaad, Bengali. guud ahaan 265 milyan ayaa ku hadla. dadka ku hadla afkooda hooyo waa 228 milyan, dadka aan u dhalan ee ku hadla waa 37 milyan. Bengali waa luuqadda rasmiga ee Bangladesh. waxaa laga yaabaa inay la yaab kugu noqoto luuqad lagaga hadla dhul yar in ay kasoo muuqato liiska luuqadaha adduunka. si kastaba ha ahaatee, xaqiiqda waxaa lagu sharaxay cufnaanta dadweynaha ee gobolkaas. waxaa kale oo lagaga hadlaa qaybo ka mid a Hindiya iyo Burma. luuqadda sideedaad, Ruush. 258 milyan ayaa ku hadla. dadka ku hadla afkooda hooyo waa 154 milyan, dadka aan u dhalan ee ku hadla waa 104 milyan. waxaa la yaab leh in Ruushku uu ka mid noqdo afafka loogu hadalhaynta badan yahay adduunka.
waa luuqadda rasmiga ah ee 4 waddan, laakiin sidoo kale waxaa lagaga hadlaa dhammaan kuwii ka tirsanaan jiray midowga Sofiyeetkii hore. luuqadda 9aad Boortaqiis 234 milyan ayaa ku hadla guud ahaan. dadka ku hadla afkooda hooyo waa 221 milyan. dadka aan u dhalan ee ku hadla waa 13 milyan. Boortaqiisku waa luuqad kale oo ka mid ah afafkii ballaadhay xilligii gumaysiga Yurub. maanta waa luuqadda rasmiga ah ee 9 waddan oo u qaybsan Yurub, Ameerika, Afrika iyo weliba Aasiya. Brazil waa waddanka ugu weyn ee ku hadla luuqadda Boortaqiiska. luuqadda 10aad Malay 198 milyan ayaa ku hadla. dadka ku hadla afkooda hooyo waa 43 milyan. dadka aan u dhalan ee ku hadla waa 155 milyan. waa luuqadda rasmiga ah ee Indonesia oo ah waddanka afraad ee ugu dadka badan adduunka. waxay gaar u tahay in aanay ahayn afkooda hooyo ee inta ugu badan dadka ku hadla. sidaa darteed waa luuqad lagama maarmaan u ah isfahanka. waddan ay ka jiraan in ka badan 200 oo luuqadood. ugu dambeyntii, su-aasha maanta ayaa ah ma is leedahay daawada afkeena hooyo ee Soomaaligu kaalmaha hore ayuu maalin uu ka gali doonaa afafka adduunyada, mase inaga heli doonaa hiilka uu inooga baahan yahay? jawaabtu waa xaggiina. salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.